مسؤولين كترسن معمول كقبل كمدو كان دقمدا وضياشا دقن كي يقيبها كلا دوانا بلشدا يا كقيب قليسو دوينتا مشرح اللي بانق المدوك مدانا عبد الرحمن حسين محمد مشرح او كسو دقي قرانك ديارة دها يا وشاكي قال كعيا يا وحا سيد ديران اسو دوية مسؤولين تا يقيبها بلشدا وحينا الشيقين اينا يقرب تاقين يهين مشرح عبد الرحمن حسين محمد isla markaana ay doonayaan inuu noqdo matala xil dhiban oo ka socda gobolka mudug kuna matala baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ayaa si wada jir ah u sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Garabay warnuguma seegana gobolka Gaalkac ayuu ku dhashay Colonelki Garabay baa dhalay sidaan war ku hayno Cabdiraxmaan soo dhawow anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka mudug Gaalkac ayo ku soo dhawow kursiga beelahan kuma tirsho oo odayaashiisa hadleen ku soo dhawow dalada guud oo deegaanka dhaqanka Cabdiraxmaan soo dhawow kalsooni buuxdan kugu qabnaa warkaagaan hayna Cabdiraxmaan soo dhawow waxa la aaba culimada adigoo aan ahayn culimada waa ka dhiga balse Ilaahay eedab kugu ma daro aaba madaxniba adigoo aan ahayn madaxa waa ka dhiga balse Ilaahay muqasho kugu ma daro Cabdiraxmaan aaba dawladnimu ka soo jeeda gobca wareeru ka dhashay gobca wareeru ka dhashay gobca wareer markaa hoos u dhiga waa in dhayar waa dawlad yaqaan Cabdiraxmaan soo dhawow maanta gacan baan ku siinaynaa gacan buuxda salaam ka bacdi waxaan ahay nabadoonada qabiilka oo irir waxaan ku Cabdiraxmaan laga soo gaaray karaamada waxaan kugu karaamaynayaa inaad ku guuleysato waxaan ku aruurayaa shalay qoraxda aad maanta waa hoos idan inay tahay ilaahayna taasaan ku soo dhaweynayna aqbal allah ku siiyo iyo guul kunina waa garab taaganna marka sabayda ilaahay muqdaana odayaasha nabadoonada beelaha waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan soo dhawow anaga ururada haweenka ah Cabdiraxmaan soo dhawow ku soo dhawow Gaalkacyo iyo gobolka mudu ku soo dhawow intaan oo ku jecel oo ku soo dhaweynaysa ku soo dhawow maanta oo dhan kuu taagnayd diyaar kuu ahayd waxaan ku leenahay musharax soo dhawow gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo maayar ku xigeenka Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa sheegay in musharax xildhibaan galmudug Cabdiraxmaan Xuseen uu mudan yahay in uu bulshada gobolka mudug ku matalo galmudugta soo socota waxaanu soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed waxaan leenahay soo dhawow ku soo dhawow degmada Gaalkacyo halkan qof kasta oo deegaankan u dhashay oo munaasabadan oo kale diyaarsado yiraahdo waxa la soo dhaweeyo xilku raba hadoone waa la soo dhaweeyaa munaasabadan lagu soo dhaweynayo musharax Cabdiraxmaan meeshaan dadka kugu soo dhaweeya waa dad aad u fara badan magacooda iyo masaabadooda kor baan ku salaabaynaa ma dhammo ma koobi karno dalkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhawow gobolka mudug ku soo dhawow degmada Gaalkacyo waa deegaankaagii iyo dalkaagii waxay ila tahay wixii aa u timid iyo waxa aa raadinaysaa daahma saarna munaasabadeeda iyo sharafteeda iyo cilaamiskeedana waa noo meel kale hadda waa soo dhaweyn soo dhawow ku soo dhawow Gaalkacyo ku soo dhawow Ushaako ku soo dhawow gobolka mudug degmada Gaalkacyo ku soo dhawow waxaan u mahadcelinayaa bulshada halkaas kugu timid ee ka kooban rag Gaalkacyo qaybeeda kala duwan hadday ahaan lahayd maamulka heer degmo iyo heer gobol dhaqanka dhalinyarada gabdhahana quruxda badan dhammaantiin waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntan diiran ee maanta ii sameyseen magaaladii aan ku dhashay aan u dhashay dadkaygii inaan maanta waxa weeye aan mas-uuliyad ka soo raasado insha allahu tacaala aan ku dari doono hadii ilaahay yiraahdo soo dhaweyn diiran baa ii sameyseen waa taasna waa tii lagu yaqaanay reer mudug iyo reer Gaalkacyood aniguna waan ahay ninkii saa loo soo dhaweyn lahaa waa hadii ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala kulamadeena dambe qof qoys qabiil ayaan u hadli doonaa mahad macalaabshir shabeel latiifi Gaalkacyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah